بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان أرديدا ملك استوعدنا جل سعتان وقت كاستوعدنا لسعتان ومرك لا يوم علي سلابان حسن ديريا عشرة دني إنجليش أونلاين كها جارهان قريب تاني جرامر كا إنجليش جرامر كا جارهان قريب تاني تاني سيدا أنت بدن كورس كم وحيد كجيم هذا كلية دل بروفيشنال كولج فضلا عشر كسبسكرايب جري لايك صار شير صار كومنت تجاعنا كبحي بل كنا فرصي عاد إنه قط قفقة وجه رأي كبك تدروس تكسب برقاني سكلية ده البروفيشنال كولج لما أنا أردت أرجع البرشة ده اللي قدر إنجليش كأ إن يكبرتان هب أونلاين وحن أجيسيننا إن كلية ده أي ساعة الديوان جلنتي أردت ده عصب أي سوق جرتي بلو ده حد يا دمستر وحن سيجارو أجيسيني أردت ده بلو قا إيرب إنجليش كأ إن يكبرتان هب أونلاين إن ينسيني إن كورس فري أو صعنة يا أفر بلوت كلية waxaa laga rabaa ardaygu inuu isku diiwaan geliyo $15. Okay, good. Darsigeeni labaad ee darsigan ka horeeyay waxaan ku soo baranay present continuous tense wax la dhaho. Waxaan ku sheegnay magac kale oo aha present progressive tense. Tenniskaasi muxuu aha? Tenniskaasi wuxuu aha waqtiga sheegaya ficilka hadda dhacaya. Waxaan ku soo qeexnay present continuous tense is used for an action which is taking place at the time of speaking. Inu yahay fi'il qiyaxaya fi'il kaaso hadda dhacaya. Inu qiyaxayay fi'il kaaso hadda dhacaya. Sidoo kale qeyxma kalaan siinay oo aan niri present continuous tense is used waxaa loo isticmaalaa for an action fi'il which is happening kaaso dhacaya now hadda. Sidoo kale formula ayaan ku sheegnay oo aha subject falsameeya in la helo plus lagu daray am is are midkood plus lagu daray main verb oo ah ficilka asal ahaan sidoo ku dhashay plus ficilkan waxaa lagu daray ing plus object dabadeedna waxaa lagu daray object oo ah wixii uu falka ku dhacay maanta waxaan rabnaa qaybti labaad lesson 3 ayaan maraynaa part 2 qaybti labaad waaye waxaan ka hadli doonaa present continuous iyo present progressive maxaan rabnaa maanta inaan barano marka maanta waxaan baranaynaa afar xaaladood affirmative wax la dhaho oo ah hadalku markuu word yahay word waxaan kala baranaynaa negative sida diidma looga dhigi lahaa waxaan kala baranaynaa interrogative sida su'aal looga dhigi lahaa waxaan kala baran doonaa question with negative su'aal iyo diidmo sida hadalka looga dhigi lahaa maanta afartaas qaybood ayaynu xoogga ku saareynaa present continuous tense way sida caadiga ah waxaan horey ugu soo baranay basic grammar keni aydu inay am qaadato he iyo she iyo it waxay qaataan is you iyo we iyo they waxay qaataan are sidaas darteed am ta hal tusaale inuu ka qaadan on afartan xaalad marin is ta hal tusaale inuu ka qaadan afartan xaaladood inuu marin are tan waxaynu ka qaadan hal tusaale marka inta kalena adiga ku dabaqi doona hadhow okay aydu aan ku hormaro affirmative waa word tusaale I am anigu working I am working anigu waan shaqeynaya I am working anigu waan shaqeynaya wa formuladii caadiga ahayd ee present continuous tense horan u soo baranay I am working anigu waan shaqeynaya wa affirmative hadalkaasi waa word diidmana ma ahan su'aalna ma ahan waxaan rabaa negative inaan ka dhigo oo ah diidmo wax kale ma imanayaan meesha not umbaa lagu soo biirinaya maxaa imanaya marka I am not working anigu ma shaqeynayo noqonaysa I am not working. Anigu ma shaqeynayo. Okay. He is isagu sleeping. Wuu hurdaa. He is sleeping. Isagu wuu hurdaa. Now haddu hurdaa. Hurdu ku jiraa. Waa affirmative. Word one. Diidmana ma ahan. Su'aalna ma ahan. Si aan diidma uga dhigo. Not ayaan keenaya. Maxaan leeyahay. He is not sleeping. Isagu ma hurdo. He is not sleeping. Isagu ma hurdo. Ama now ku dar ama waxaad rabtid ee kala ku dar. Waay. You are running adigu waad ordaysa you are running adigu waad ordaysa waa affirmative waa word negative aan rabaa inaan ka dhigo not umbaan keenaya maxay noqonaysa you are not running adigu ma ordaysid ayay noqonaysa you are not running adigu ma ordaysid ayay noqonaysa marka halkaas waxaan ku fahannay affirmative oo word ah iyo negative oo ah diidmadi waxaan rabaa haddana inaan ka dhigo interrogative su'aal iyo wax la yiraahdo question with negative su'aal iyo diidmo su'aal markii laga dhigayo way isweydaaranayaan I am to am taa baxaysa
هي استا استا بحيسا يو ارتا ارتا بحيسا واثبت بدليان هل كان سفي عنو في سمركا وايهي ما حال لا يهي ام اي واكينج اني غميان شقينيا ام اي واكينج اني غميان شقينيا مجدا ام اي واكينج تيار واحد اي ام واللي سويدارنيا سي سؤال لوغا ديغو ام اي واكينج اني غميان شقينيا وايه سؤال جديد ما مركان كدغيو أن ربا إن أن إراهدو أنيغو ميانان شقينين وحان لاي هاي أم آي نوت واكين أنيغو ميانان شقينين مركا سؤاشا إيا سؤاشا يديد مدو حيب كلا دوينين أك أم آي واكين أنيغو ميان شقينيا أم آي نوت واكين أنيغو ميانان شقينين good وايه هاي إستان كبلابا is he sleeping إساقو ميو هردا is he sleeping إساقو ميو هردا وسؤال Isn't he sleeping? Isagu miyaanu hurdin. Isn't he sleeping? Isagu miyaanu hurdin. Waya, are you running? Adigu miyaad ordaysa. Are you running? Adigu miyaad ordaysa. Wa su'aal. Aren't you running? Adigu miyaadan ordayn. Aren't you running? Adigu miyaadan ordayn. Aren't you running? Adigu miyaadan ordayn. Aren't you running? Adigu miyaadan ordayn marka meeshaas halkaas waxaan nooga muuqda halkaas waxaan nooga muuqda afar marxaladood inaynu marnay affirmative waa word negative waa diidmo interrogative waa su'aal question with negative na waa su'aal iyo diidmo ayay noqonaysa hal mar aan kor maro aydu ama qaadataa he she it is qaataan you we they na are qaataan tusaale I am walking anigu waan shaqeynayaa He is sleeping. Isagu wuu hurdayaa. You are running. Adigu waad ordaysaa. Negative aan ka dhigayaa diidmo not umbaan wada keenayaa. I am not working. Anigu ma shaqeynayo. He is not sleeping. Isagu ma hurdayo. You are not running. Adigu ma ordaysid. Interrogative waxaan rabaa su'aal inaan ka dhigo. Waxaan ka bilaabayaa verb to be. Am I walking? Anigu miyaan shaqeynayaa. Is he sleeping? Isagu miyuu hurdayaa? Are you running? Adigu miyaad ordaysaa? Su'aashii diidmada marka. Amta sideedaba not laguma dari karo ayay yiraahdeen grammar-ki traditional-ka ah. Laakiin wadamada qaar sida Netherlands iyo Scotland way isku daraan amta iyo not oo waa la dhigi karaa. Amant hadii la rabo waa la dhigi karaa. Amant awl traditional grammar-ku u dhigi jiray am iyo not la isku ma dari karo waa inaad sidan tiraahdaa. Am I not? Anigu miyaanan am I not anigu miyaanan laakiin haddii damacdo inaad isku darto am iyo not Scotland iyo Netherlands ayaa laga isticmaalaa waxaad dhigi kartaa amant I laakiin anaga grammar-ka ayaynu raacinaa waxaan leenahay am I not working anigu miyaanan shaqeynin am I ayaan leeyahay su'aashi diidmadina xagga dambaan ka dhigaya am I not working anigu miyaanan shaqeynin haddii tiraahdo amant I working iyadana waa ku sax wadamada qaar ayaa looga hadlaa okay isti iyo not waa la isku daray halkana maxay noqotay isn't he sleeping isagu miyaanu hurdaynin isn't he sleeping isagu miyaanu hurdaynin aarta iyo nodana waa la isku daray tusaale eeg aren't you running adigu miyaadan ahayn mid ordaya aren't you running adigu miyaadan ahayn mid ordaya marka ha isku qaldin su'aasha iyo su'aasha diidmada su'aasha bal u fiirso am I working anigu miyaan shaqeynaya tan waa maxay am I not working anigu miyaanan shaqeynin is he sleeping isagu miyuu hurdaa Isn't he sleeping? Isagu ma hurdooyo miya? Are you running? Adigu miyaad ordaysa? Aren't you running? Adigu miyaadan ordayn? Marka su'aasha iyo su'aasha diidmadana in la fahmayaan u malaynaya afartaas marxaladood ee la kala yiraahdo affirmative oo word ah, negative oo diidma ah iyo question with a negative. Waxaan kaloo ku ogeysiinayaa amta haddaad rabto not waad ku dari kartaa oo waxaad dhigi kartaa amant I waxaana isticmaala Netherlands iyo Scotland laakiin waxaa ka wanaagsan in la yiraahdo am I not waxaa soo dhan ama isha noqoto ama isn't ha noqoto ama aren't ha noqoto ama amant ha noqote Mareykanku waxay u isticmaalaan wax la yiraahdo aunt oo maxay yiraahdaan aunt I aunt he aunt we aunt daasa isticmaalaan aunt aan idin xusuusiyo aragaas uu qoran yahay aunt okay Mareykanku aunt u yiraahdaa marka waxay ka dhigan tahay amant meesha ka dhilay isn't meesha ka dhilay aren't meesha ka dhilay gabi waxaad wada isticmaali kartaa aunt laakiin waxa wanaagsan am I not in la yiraahdo laba wadan un baa la og yahay ilaa iyo hadda grammarian isku cadeeyeen inay yiraahdaan amant laakiin waxa ku wanaagsan inaad tiraahdo am I not
هدي كلا محابة نبكو ذا كوغليي سؤال يديد ما مركات استعمال يسو سيدا مريكان كو كلا أنت استعمال أنت آي أنيكو ميانا هاي أنت يو أدوكو ميانا أنت هي إساكو ميانا وحيو لاني أتاقنته وحان فيلا يا درسيك إلا فهمي وهم على سلامان حسن ديري وإذن الله إنت أينو درسيك درسي لامي ذا كو كل مدونو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.